قدوميها قبل كابنادر أهنا دوقة مقدشو عمر محمود محمد عمر فنش أيها كلان قارها لقاة سفير كميدو غيرو بوفردية سوماليا أمباسدور نيكولاس برلانك مارتينيس مسؤولين تانا يا وحيابيها يكوضها لين وحاكم دها حوجينتا هرؤود سعودسينتا مشاريع ذا كالدوان كسعود عاصمة دالكا أي وضو ميدو غيرو ديبو ديسكا يهور مارين تانولوشا دادكا براكا عياشا كوداقان قدها دالكا garahan magalada caasimada ee muqdisho intaasii kadib masuuliyiinta ayaa kormeer ku tagay xarunta dhalinyarada ee degmada Shangaani agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxuudiin Dalxa ayaa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulanka dhaxmaray duqa muqdisho iyo ambassador Berlanga ee gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay safiirka EU ee Soomaaliya Mr Berlanga ee wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamulka gobolka Banaadir sidoo kale taageerada xoogan oo ay siiyaan Soomaaliya gaar ahaan caasimada Muqdisho si gaar ah waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho rabay in caasimada laga fuliyo haday tahay horumarinta dhaqaalaha haday tahay amniga hadii ay tahay markaysa kor u qaadista shaqo abuurka iyo xirfadaha marka dhalinyarada ambassadorka ayaa soo dhaweeyay arintaas waxaana balan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul goolka Banaadir magaalada Muqdisho sanadkan sii dhamaanay 2020 iyo kan dhalan doona ee 2021 inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto marka midowga Yurub ee Soomaaliya gudoomiyaha goolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ka siiyay arrimaha horumarada siyaasadda dalka gaar ahaan arrimaha la xiriira matalada dadka Muqdisho degan labada aqal sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursada ah inay doortaan maamul marka ayagu ay soo doorteen si furan 17ka degmada gobolka Banaadir sidaas oo kale inay matalad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka Umar Guux Raadiyaha iyo Television City Muqdisho.